maanta waa maalin weyn oo taariikh ah maalmaha wanaagsan oo aan u soo joognay ka mid ah sida sharciga islaamka ku cad alla wuxuu inoo bandhigay in aan isguusanno si aan u tafiiranno ama u taranno xumaantana uga dhowrsanaano nabigu calayhi salaatu wasalaam buurka uu inagu booriyey wuu inoo tilmaamay in gabdhaha lagu guursado nasabkeeda diinteeda maalkeeda iyo quruxdeeda intaa kadib sida ku cad xaadka daryaal iyo dabar siti lagu dhigay salka u ah ismaamul hidin dadkan sidoo kalena tusaale cad waa hidaha soo jireenka ah ee ummadda soomaaliyeed guud ahaan haddaba tolow maanta waxaan aniga oo markaan oday ah idinkugu soo geed fariisannay oo aan u imiday in aad igu xurbaysaan oo aad maqliisaan gabadha la yidhaahdo haybado ismaaciil cumar geelle oo aan u doonayno xildhibaan saadiq cumar xasan waxaa hore soomaalidu u tiri rag waxaa ugu han weyn ninkii gabar nin dhalay yidhaahdo isiya waxaana ugu deegsisan ninka siiya haybada ismaaciil cumar geelle waxaan ka doonaynaa abkeed abdiyaasheed iyo aabbaheedba oo aan weydiisanayno in gabadha nala siiyo oo nalagu mehriyo annaga oo ku taagan jidkii gacalnimada islaamka iyo soomaalinimaduba lahayd ee soo jireenka ahaa codsigaas ayaan ehelka gacalka u soo gudbinaynaa waxaana rajaynaynaa in nalaga aqbalo asalaamu calaykum bismi illaahi raxmaani raxiim الحمد لله رب العالمين إلهي ما حضه إلهي با ما حضه ما أنت اسمو كين كيني قوبتا شرفا أبرا كيسا أغو مضم شرك اللي سوغي ما هده بن آدم سوغي ما هده أو آه إلا نسوغور إسلاما أو دي تيرو نوبر نيسي شرعوه إنو حلاليي سيدو مرحض بضير نسوغي نميد إلهي با ما حضه يدره طلبات su-aaladu waxay tidhaahdaa ninka gabarhkaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay duqeyda halkan geed fariisiga ah anoo ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timid gabadha haybado ismaaciil cumar geelle waanu idin siinay waa ka mahadcelinaynaa sharafta iyo karaamada iyo sida munaasabka ah codsigeennii loo aqbalay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa intaa wixii ka dambeeya xeeranka iyo howshaan muxuu ahaay tukubinteeda iska laheyday waxaan u daynayaa professor Shirwac oo garabkayga taagan wiilka adeerkiisa